xildhibaanaana oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa uga digay xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi inaan la bedelin maalintii xuska qaran 18 May isla markaana maalinteedii la qabto. Waxaanu xildhibaanku ku baaqay gurigii ku yaalay magaalada Burco ee ahaa kii lagaga dhawaaqay gooni isku taaga Soomaaliland inuu dayactir ballaadhan u baahan yahay oo ay ka qayb qaataan bulshada Soomaaliland iyo xukuumadduba. Waxaanu xildhibaanku ku deeqay deeq lacag ah oo dhan $1,000. Dhanka kale waxa wax laga weydiiyey shidaalkii wasakhaysnaa ee maalmahan ku jiray magaalada, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa meeshii laga dhawaaqay ee kimi oo ajaabisi oo meesha ku sugan ajaabisi ayaan leenahay warsijeedintu kimiida dabaaldegeeda ku baxay nagu waxay bahan aqalkii aynu isu lagaga dhawaaqay oo meel madxafa oo halkii la fadhiisan jiray oo taariikhda gasho oo ubadkeen ay daawadaan aynu ka dhisnay si beegii balakhada aanu ka dhisnay bilibale meeshii isnimta fadhii jirtay waan ki berigii hore dhisay waan mawaxan garan weyne inay madxataa maanta dhisna aynu wali ka weyn. Waxaan leeyahay ha laga kaco tijaarta xildhibaanada aan kuugu horreeyay waxay lagu soo qoro diyaar baan u ahay meel walba dinta Soomaaliyeedna jog waxaan leenahay waan walaalayaal aan dhisno aqaqaa dhisno oo meesha ku samayno oo aynu meel taariikhda lagu laga hadlo oo sawiradii mujaahidiin aynu ku dhejinno oo meel dadku loo taago daawasho tago oo lagu xusuusta berigii ee kiimii lagu dhawaaqay aynu ka dhignay waan leenahay taas waa taa. Kana waxaan leeyahay ADM lama wareejin karo 17-16 maalintii SYSH looma wareejin kare state-kii baa loo deynayaa ayaanu qabnaa waxa loo daayo baan leenahay nebigu wax in faswaadka ku geli jiray isagoo suuman ku geli jiray allahuma sala salawaat isagoo suuman ayuu geli jiray dagaalada waa ilaah baabay nagu naxariisanayo samadii arkaa furuubuu ducaysanayna habeenka waa laba socdo bariirka la maraayo. Waxaan leenahay dowladdu waa ka fiirsatay 18-ka May soo ratay ay u soo ratay maalintii ay xuduuday ee lagu dhawaaqay garanayna waxay ahayd ay lagu dhawaaqay soo ratay ka noqotay baan leenahay. Najaax Cabdi Maxamed, Telefishanka Caalamiga ee Badacas 24 TV, magaalada Hargeysa.